munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay 30 arday oo ka qayb gashay tartan quraan akhrista oo lagu qabtay tuulada Cusmaan ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay tuuladaasi. Guddiga tartanka ayaa abaalmariyay dhammaan ardayda ka qayb gashay tartanka, si gaar ah waxaa loo abaalmariyay 9 ka tartamay ee kala galay kaalmaha 1, 2, iyo 3. tartanka oo ka koobnaa 30 juz, 10 juz iyo 5 juz ee hoose ee qur-aanka kariimka. Macalin Mukhtaar Ibraahin oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda tuulada Cusmaan iyo Nabadoon Maxamed Cali Aadan oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo abaabulay tartanka lagu dhiirigelinayay ardayda xifdisan. Kalaamka alle kala mahadnagay guddiga dugsigu maamulo ahaayo maylare siduun quruxda badan ciyaalka soo diyaariyeen, xafladaha soo diyaariyeen, musaabaqadii inqoobadeen, ciyaalka inshal qiimeeyeen oo inshal saareen, natiijo hufan oo qiimo gal ah suku saareen, iyo howlaha iyo qabadeen inuunku mahadnagaane. Siyo intii isugu qayb galay, insha allah yaa mahadnaga, iyo intii dadaalkan soo biidi odayaalka guddiga ah isku daba rideen arrinta kan oo ku shaqeeyeen maalmoogu joogta ku shaqeeyeen in ilaahay aragtay khayr allaha siiyo dadka macallimiinta arrinka aragtay isku dabarido hayaan oo hadda ku shaqeeyo hayaan ilaahay khayr allaha siiyo. Cabduqaadir Maxamed Cumar oo ka mid a guddiga howlodeenada madarasada Khaalid bin Waliid iyo mid ka mid a waalidiinta ardada ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ayaa u mahadceliyey dadka qeyrka jecel ee taabageliyey tartankan. Madrasadan Khaalid bin Waliid iyo masjidkan aan ku dhex jirno ee Masjid Uraxma, sababta ama aasaaskeeda ugu horreeyey waxa ay ahayd waqaf loo waqfay waalid ka mid ah waalidiinteenna oo maaragtay loo waqfay masjidkan iyo madrasada. waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa in naxariistii jannada ka waraabiyo adeerkii loo waqfay, waalidkii loo waqfay, in Ilaahay ajirkii loo waqfay uu Ilaahay sii. Macallimiinta oo macnaha dugsiga dhigaayaan aad iyo aad niyaankii mahadceliyaane, macallimiinta cayaalka macnaha horway baa ahaayeen dad oo macnaha balooni iyo walwalba dheeraayaan. Xadigeega cayaalka xiraabta haddii isoo kahaan way soo aadayna subixii dugsiga, ma haddaasna Ilaahay subxaanahu watacaala yaa isku leh. marka waayba aan maxad eliyaane dadkii barnaamijkan oo soo diyaariyey iyoona ay tahay macallimiinta si aad iyo aad iyo macnaha inkii maxad eliyaa. Mid ka mid a ardayda tartanka ka qayb gashay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo ardayda ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ee lagu qabtay tuulada Cusmaan, wuxuuna u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta madarasada Khaalid bin Waliid. iyo kitaabka arbiyinka iyo usuulu salaas iyo kitaabo badan had soo socdaan. baybaa kale aan mahadceliyaane waalidiinta intana taageeran oo nisheene, intaas ayaa in mahadceliyaane iyo dadkii xafladan soo qaban gaabiya in mahadceliyaane. Asalaamu calaykum. Toddobaad ka hor ayaa tartankan lagu soo gabagabeeyey tuulada Cusmaan. Cabdiraxiin Cailaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho. wax kastoo dab la saarta dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaariyey dooqaadiyaanu ku ciilinay degdeg degdeg gaarka adeego. dariiqaan mari waayey roob ayay igu da'aaya daruusteedii la laabiyo. wax kastoo daninayso dalbo dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane dalabkaada dalabkaada caddayso. ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba ku iman doona diiran oo ku fahmaya. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray? dalabkaadi wuna soo gaaray. aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha allah. insha allah waa ku soo adeegaynaa sidoo dhaqsiyan. aad aa umahadsantihiin walaal, thank you. Xayaad. Xayaad waa ina deeqday. wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.